warar ay heshay idaacadda kulmiya ayaa sheegaya in kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay sida loo dejin karo xiisadda siyaasadeed ee maalmihii dambe ka taagnayd madaxtooyada iyo golaha wakiilada maamulkaas. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa la soo warinayaa inuu bilaabay kulamo gaargaara uu la qaadanayo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. arrinta ugu weyn ee kala hadlayo ayaa xalinta xiisadda siyaasadeed ee taagan ee salka ku haysa arrimaha garsoorka. madaxweyne Dani ayaa xalay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garab waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen ee ku matala baarlamaanka Puntland. Dani ayaa inta uu hogaaminaya maamulka Puntland waxaa ka dhacay dagaalo dhex maray isaga iyo madaxda BSF, sidoo kalena waxay isqabteen madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. madaxweyne Dani ayaa wajahaya xaalada siyaasadeed oo cakiran, lamana oga halka ay arrintani sal dhigan doonto. Siciid Cabdulaahi Dani oo madaxweynaha maamulka Puntland loo doortay 8 January 2019 ayaa waxaa muddada xilhiintiisa ka hartay sanad iyo 6 bilood, iyadoo Puntland ay ka aloosan tahay xaalado siyaasadeed.